raisul wasaaraha itoobiya abiya axmed ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaal ay la galaan soomaaliya sababo la xiriira baadi goobka ay itoobiya ugu jirto badi isaga oo maanta sheegay in itoobiya ay dooneyso keliya inay nabad la wadaagto darskeedabayaa kowdiijanaayo heshiis is afgarada la saxiixatay somalilan dokumentiyadaas ayaana weli la shaacin balse somalilan waxa ay sheegtay in itoobiya ay ogolaatay inay aqoonsato madaxbanaanida somalilan iyada oo ku bedelanaysaa deked iyo saldhig ciidanbadeed heshiiska ayaa ka careysiiyey soomaaliya oo ku adkaysataa in somalilan ay qeyb ka tahay soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo jeediyey inuu diyaar u yahay dagaal ay la galaan itoobiya si loogu hortago in halkaasi deked ay ka dhisato itoobiya ay dhulkaasna ay qaadato isaga oo maanta la hadlayey sharci dejiyayaasha dalkiisa ayaa abiya wuxuu yiri inuusan damac ugu jirin inuu dagaal la galo soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda soomaaliya kumanaan itoobiyaana ayaa ku dhintay soomaaliya ayuu yiri isaga oo ula jeeday ciidamada itoobiya ee ay ku tabarocday howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika ee dagaalka kula jira kooxda al-shabaab waxaan ku dhimanaynaa soomaaliya sababtoo ah nabadda soomaaliya waa nabadda itoobiya horumarka soomaaliya waa horumarka dalkeena waxaan aaminsannahay inaan nahay walaalo ayuu yiri abiye axmed ma doonayno inaan dagaalanno waxaan doonaynaa soomaaliya oo xooggan oo barwaaqo ah oo suuq u a badeecadaha itoobiya abiy ayaa sidoo kale isku dayey inuu qaboojiyo cabsida ku aadan masar ee la xiriirta biyo xireenka ay itoobiya ka dhisatay webiga niil waan wadaagi doonaa khayraadkeena xitaa mustaqbalka laakiin rajadeenu waxay tahay inaan ka filayo inay sidoo kale aqbalaan codsiyadeena ayuu yiri etoobiya ayaa sheegtee in biyo xireenka weyn uu muhiim u yahay horumarkeeda waxa ay kalo ku doodaa inuusan saameyn doonin dowladaha uumaro biyaha niilka sida suudaan iyo masar kuwaas oo cabsi ka qaba inuu saameyn ku yeesho biyahooda shacabka masar ee boqol iyo sagaalka milyan ah ayaayaa intooda badan ku tiirsan biyaha niil waxaa jiray dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo la xiriira biyo xireenka hase yeeshee dhinacyada ayaa ku guuldaraystay inay gaaraan heshiis lagu maamulayo isticmaalkiisa wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa dhacay disember